حبنا كترسان قد إذا كان بينك حسب قوضاني قبل كسنة جيهو قامين إيسو هاني ورسامي سلوب يا بشير عمر قيلي أيا سفر يكوتاقين ديقان ندا أوروين داريالي يا قدما بيعاس أيا واحي وچيدة دا سفر قوضاني دارانايد دردر قلينتا أورلا حسب قوضاني أصيدو كلنا واحي وفتي داني بلشادة ديقان ندا سي أصو بانديقاني بوك سياسة ديت كا حسب قوضاني وكوها قدونو هادي وطلادة دالكا كو قولي استو شانتا سنة إيسو صعطا waxay noo balaanayay daryeelow iyo reer gudnabii caas iyo inta ay xukunta degmada gudnabii caasba waxay noo balaanayaan maalinta 13ka bisha 12aad inaan codkeena iyo fartiina aynaan la haleelin oo ku hubsano xisbiga isbeddeldoonka ee wadani iyo madaxweynaha sharaf tale maxamed abdirahmaan maxamed abdullahi cirro oo madaxweyne daacada oo madaxweyne diblomaasiya oo madaxweyne dadku simayay oo xisbi maxay tahay daacada oo xisbi maxay tahay dadku simayay oo xisbi maxay tahay Soomaaliland ka dhantay ka dhamaystirantay ka muuqato wixii jeegan looran jiray waa laga tagay wixii laba qabiil iyo saddex qabiil isku wareeg jiray waa laga tagay warkeena waa wadani wadani aan noolaadaan ka isbiyaan anagu wadani aan waxaan balan qaadayna in isbeddel dhaba oo aan ahayn isbeddelkii kulmiye markii hore afka ka sheegay markii hore kulmiye we need a change baa uu astaan ahayd waxaan halka dhig ka dhigan jireen isbeddel baan sameeyneyna isbeddelkiina si badan rumay sameeyin si ka daran sidii hore ayay yeeleen een imkana isbeddel ma soo wadaan markay leeyeen isbeddel baan sameeynaa idin ku yimaadaan halkan isbeddel ma jiro waynu soo tijaabin kulmiye waxaan doonaynaa xisbi cusub oo tijaabo een sax galaya oo balanqaad dhaba galaya oo een deegaanka dib u eegaya waxaanu balan qaadaynaa deegaankan urweyn iyo meelaha la midka inaan il gaar ah ku eegno sababtoo ah waa meelaha aan een waxan kamida waxqabadadii xukuumadu wixii ay qabatay yaraa ee hore haday waxqabatay ba waxba baan ka soo gaadin marka meelaha aanay waxba soo gaadin iyo meelaha inta wax laga qabanayay xukuumadii tagay oo dhan wax laga qabanayay een way kala duwanaanayaan hadhow in loo xaqsooro oo xaqsoor la sameeyo oo meelaha aanay dawladnimadu soo gaadin wax laga qabtaa waa muhiim bay tahay een MCH ba deegaankani aad ugu baahida weyn ay tahay waxaan balan qaadayna MCH ka inuu dhisno hadii ilaahay yiraahdo een waxaan balan qaadaynaa in iskuulkani shaqeeyo oo een iskuulkani iyo kuwa kaleba ay shaqeeyaan oo aan dardar gelino waxaan kula balan qaadaynaa inaan biyo magaaladan si loogu heli lahaa ka howlgalo waxa iyaguna guud ahaanba dhankooda taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa xisbiga wadani ee maanta halkan noogu yimi iyadoo ay tahay ololihii ugu horreeyay xisbiga wadani halkan noogu yimaado marka horena waxaanu ahayn anagu xisbiga kulmiye markaanu anagu waxqabadkiisii aanu kula ballannay amase uu noogu ballan qaaday oo waxa laala wuxuu ka dhaqaajiyo weyne aad iyo aad baan ugu xumaanayn waananu ka diga rogan waxaanu nagaga soo diga roganay xisbiga wadani oo ah xisbi dee aanu ku kalsoonahay oo aanu isnididii xisbigaasi waxbu idii qabanayo oo aad iyo aadna u shaqaynaya xisbiga wadani waxaanu leenahay ha guuleysto aanu nahay inaanu la shaqayno oo gamcad furan ku soo dhaweyno xisbiga la yiraahdo wadani la yiraahdo waxaan diyaar baan idin lahaa baan soo dhaweynayna xisbiga wadani ha guuleysto ha guuleysto halkan waxa ku casubayaa madaxweynaha iyaga cusub abdirahmaan cirro baan halka ku casubayaa haddii alla ka dhigo madaxweyne waad ku casubatay abdirahmaan axmed ilsar daar tv wararka gobolka sanaag